wanaagsan daawadayaal subax wanaagsan ku soo dhawaada warka 8da aroornimo xilliga geeska afrika wadanka ka imaanaya studio ku leeyahay talaabooyinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay socdaalka shaqaalaha bariga iyo qaaradda afrika wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane duraan axmed faarax ayaa ka qaybgalay madasha wasaaradaha ku aadan istaraatiijiyadda socdaalka shaqaalaha bariga iyo geeska afrika kulankan ku qabsoomay habka fogaan aragga aaladda internetka ayaa waxaa ka qaybgalay shirka wasiirada bariga geeska afrika arrimaha shaqaalaha iyo shaqada u qaabilsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda soomaaliya waxay saxiixday khibrad nabadeed si loo ilaaliyo xuquuqda muhaajiriinta shaqaalaha soomaaliyeed ee doonaya shaqa dibadda ah ayuu yiri wasiir duraan hadalkiisa uu ku daray intaasi isagoo ka qaybgalaya shirkaasi looga hadlay socdaalka shaqaalaha bariga iyo geeska afrika munaasabad lagu daafurayay xafiiska ururka ardayda soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi uganda ayaa lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee kambala munaasabad lagu daafurayay xafiiska ay ku adeegi doonaan ururada ardayda soomaaliyeed ee uganda ayaa waxaa ka qaybgalay u qaybsanaha waxbarashada safaaradda soomaaliya uganda mudane liibaan xuseen deerow iyo madax kale gudoomiyaha ururka ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda cabdimajiid cabdiraxmaan salaad ayaa uga mahadceliyay taageerada ballaaran ee safaaradda soomaaliya siiso ururada ardayda si xafiiskan oo u furtaan isagoo si gaar ah uga mahadceliyey sihayaha safaaradda mudane cali maxamed maxamuud cali cagabuur gudoomiye majiid ayaa ardayda soomaaliyeed uganda wax ka barata ugu hambaliyey xafiiskan cusub ee ardayda loogu adeegi doono isagoo sheegay in xilli walba albaabada u furan yihiin dhammaan ardayda soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi uganda taliyaha qaybta bari ee puntland ayaa ardayda ka qalinbedelaysa jaamacadda bariga geeska afrika ku dhiirigeliyey in halkaas ay ka siiwaan waxbarashada iyadoo u adeegi doona dalkooda taliyaha qaybta booliska gobolka bari gaashaanle xasan xuseen cali maxamuud ayaa waxaa sheegay inuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon u leh u adeegidda dalka iyo dadka soomaaliyeed kuna soo biiraan ciidamada dowladda taliyaha qaybta booliska gobolka bari ayaa hadalkan ka yiri mar uu ka qaybgalaya xaflad ay ku qalinbedelanayeen arday soomaaliyeed heerka koowaad waxbarashada jaamacadda bariga afrika ka dhamaystay laanteeda boosaaso taliyaha qaybta booliska gobolka bari gaashaanle sare xuseen cali maxamuud waxa uu ardayda uga mahadceliyay dadaalka ay soo muujiyey waxaana sidoo kale ugu baaqay in aqoontooda ay ugu faa'iideeyaan shacabka waxaana kale uu ku dhiirigeliyey in dalkooda ay aaminaan iyagoo aqoontooda ugu adeegi doona dadkooda si ay u horumariyaan dalka iyo dadka soomaaliyeed ugu dambeyntiina ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka suudaan sadiiq mahdi ayaa coronavirus u geeriyooday sadiiq almahdi oo ah siyaasi caan ah iyo wadaad dhanka diinta ee suudaan ayaa islamarkaana dunida magac ku lahaa ayaa u geeriyooday isbitaal ku yaala dalka imaaraadka saakay wuxuu ahaa ra-iisul ugu horreeyey ee uguna dambeeyey suudaan kaasoo si xor ah loo doortay waxaana afgembi ciidanka talada kala wareegay 1989 markaasoo cumar xasan albashiir oo majaraha u qabtay waddankaasi suudaan saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inuu dhintay ama u dhintay cudurkaasi coronavirus sadiiq almahdi oo ah 84 jir wuxuu ra-iisul kasoo noqday suudaan laba goor oo kale ahaa 1966 ilaa iyo 1967 sidoo kale wuxuu noqday 1986 ilaa iyo 1989 guud ahaan warkii koobnaad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliya saaxiibayaal waa nag intaas